أنا أبغى كود إبلا سوير أول مع حاجة شيء بريج أبغى أول نقول هذا البطل شو أبوه وحنا نهرو ولا نقبل شيء من الله نقبل مركز عتك عن دوني أنا يو عتك يدوني طلع حساب تود سئو هذلا ما ما طول هذلا بريج أبغى أول حنلاي نك سياسة لو داك وأنا عروب ريس لو داك war anagu inii ma mayno codkayagana waa lagu qasbantiin inaad anaga ma qadaysaa meel habeen noomaynaan ma inoo anaguna inii ma mayno waa ku qasbantiin hadii aad duuran weydaan ninkaasi hargeysna la wada joogi maayo caasimadana la joogi maayo hadar ma anagu waxaanu nahay dadkii reerkii loo dhinay iswara wal super power swear awal baan inta baan xurto ku aku dhaafay hadalku xagan waxaan qadiraya ee wasaaradda arrimaha gudaha arinkan maxkamaddu xukumeen baan wuxuu ma hadlayaa prime shirkadeedii hada haaji cali allah barakeeyo allah barakeeyo maxkamadina u hagaajiyay sharciyada uu xukumeeyo ma ka shaqeynaya shirkadda prime iyo inankii shirkadda uu xukumeeyo uu yiri adaal in dhawayto maxaa waxa dagaalad waa badan yahay sandanada aha mayalka adag ee go'aanka adag leh gaajada oo adkaystay calooshooda la cabiri waayay ayaa qolo tijaara iyo balaayo la isku soo dhexmaray hal beddel la leeyahay walaanagu sandanada waxa la leeyahay lama taataaban karo wax la taataaban karana maaha waa birmageyda nimanka asxaabal qashada haysta cashada haysta ladada hantida haysta tijaarta war isha sandanada iska ilaaliya baan leeyahay annaguna maanta waxaanu nahay reerkaasi codka doonaya haddii nala dooran waayena wada joogi mayno ku wada murmi mayno dab meeshan maalin dambe dalkan in anaa u boqora wixii anugu aan idhaahdun baa ka shaqaynaya nin kale wixiisa kama shaqaynayaan kiliibka kiliibkaygii ka horreeyay dabadiiyo gudabo ka soo qaybinayay waxaan leeyahay bariga burco waxaan leeyahay cagadhigta weli laysma soo gaadhina waa la isgaari doonaa anu burco waqti dhow waanu kici doonaa waanan tegayaa wax iga hor joogsan karaana ma jiro magacaygii haddaan isu kin sheego waa ugaaska beelaha bariga burco isxaaq aadan jaamac waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay igu kalifay aniga oon jeclayn inaan saxaafadda soo fadhiisto nin ka hadlayay saxaafadda miidiyaha soo galay oo magiciisa la yidhaaho igu wuxuu yidhi waxaa la yidhaha badmadow anigu magaca uma arko inuu ninkaasi u qalmo waxaan u arkaa inuu magaca barmadow u qalmo beesha saca beesha subeer awalla uu ku yahay barmadow shaabad ku ah barmadow oo ceeb u soo jiidi karta iyo cadaawad ka tan weyn beesha oo aanay qaadi karin beesha sacad muuse naaqisnimo waa waxyaabaha wax u dhima qaran dhan oo jira taariikhdana way u gelaysaa beesha uu sheeganayo waxaan idin leeyahay beeshu hayska maydho fadeexad baa taalla meesha miidiya ah nin qudhaana afkiisa ku hadlay cidima garab fadhiyin oo ma odhan karo beeshu way ku dhan tahay arrinkan laakiin waxaa ceeb idinku ah idinku aan habar jeclo ka maarmayn ilbiriqsi yom aan ka maarmayn oo aad tihiin dad walaalaha oo gacla in haddana la yidhaaho habar jeclo qasab bay ku codaynaysaa u malayn maayo inuu kuu danaynayo muuse biixi iyo beesha uu ka soo jeedo toona waxaan arkaa nin gacan kale ku dhex jirto waxaad ku tahay shaabad ceeb ku ah oo soo jiidi karta inay laba beelood isku dhufato kuma aqaani maaha inaan ku caayayo laakiin hadalkii aad tidi ayaa sababay inaan jawaabahan ku siiyo waxaa ku jirtay habar jeclo waa ciyaal bariis lala cunay oh my god aqoon baanad lahayn baan u malaynayaa waxaa kaaga wacnaan lahayd inaad si kale u dhigto hadalkaa qaawan beesha aad carabka ku dhufateenna waa meel ballaadhan waxaan u malaynayaa inaanay maslaxadi kuugu jirin hadalkaa mar labaadka inaanu awal maslaxadu soo jiidayn hadalkaas awal laftiisu inaanu kaa siisanayn habar jeclayn ciyaal bariis lala cunay tahay awal baan kaa yeelaynin baan u malaynayaa arrintaa jawaabtana iyagaan ka sugayaadeero beesha uu ka soo jeedo ayaan doonayaa waxay kaga jawaabaan inay sidaa kula socdaan iyo inay xaal ka bixiyaan oo xidhaan ninka
وعلوم بلا يري أورج على ده واحد ننوهن شبه يعني قرنوه أول أول نبي هدوه هنشبان وحيله يبان لهم يعني أورج على هنشبان ده أول أول ما السجود تجا وهنشبان عن وحيله بر مدول لكن هنشبان دي صاحبه بكسر قادم ما هو هذا ده هذا الله قاربان لقيت شوابين وهذا الآن صورة جلهاين أورج على حال بيكسر جيس أبشر وكس وحفلة يعني أورج على وجوه حرس نين جيت نين كاسو ده وسكه هذا iskuul dad u dhigayay ma askari hor joogana uma ahayn habar jacelna ma xukumo waxaanu maleen qof iska hadlay inuu yahay habar jacelna waa way tashanaysa hadii ay muuse soo saaraysi hadii cid kale soo saaraysana way u madax banaantahay waxaan se sheegayaa hadii jeer barku macallinku 10 dhigayo warday 10 u dhigayo ciwaan buu qora ciwaanka ardaygu uu u guuxaa wuxuu raa walaal macallinka xisad waan buu soo wadaa ama uu ka xanaaqaa wuxuu xisadda maanta way adag tahay markaan isku qaado muuse bixi hadalladiisi aan media ka maqli jiray iyo barmadow hadalladiisan aan maqlaya labadaba ciwaankoodu wuxuu yahay beeshana uma cunto ma ciwaanka noocaasi waxaan leeyahay casharadiina ma sugeyso beeshaydu ciwaankiiniba aad u xumaaday casharada aad dhigi doontaan ma sugeyso waanan kala laabtay kalsoonidii anigu aan siin lahaa beesha hadallada aawadood xaal la waalid ka sugaya waxaan u maleeynaa Hargeysa maanta deegaan hadii lagu xisaabtamo habar jeclaaba iska leebaan u maleeynaa beeshii hore u lahaan jirtay ama degi jirtay kiray qaadata waxna Suuudiga u dhoofay oo lacagtii aanu siinay bay ku dhoofeen hadii laabta la garaaco waxaan u maleeynaa burcoyn rag badan ee Hargeysa oo iskaga lugayn doono bal hadaba nin waliba cabir leeg ha qaato waxaan u maleeynaa in cabirkooda ahayn bal horta fuud qaada dhe badmadow ama aynaan mid horo daacay xirsiyaha habar jecelu la miisaan yahay ogow kii haba caayay hore u caayay xirsiyo xirsiyaha habar jecelu way isku miisaan gabiile iyo beerta aan burco ku leeyahay kaliya ay leeyahayna way isku miisaan kii horena xaal kamay bixin awal kanna hadii ay ka bixin waayaan de arinta waa u dhantiine waxaan idii sheegayaa in aanay beeshu ka laabmaynin go'aanka ugaaska beesha bariga burco maanta dhiibay in aanay 10kiina sugeynin limaada ciwaankiiniba xumaaday dad goba dad martida soora dad sharaf leh dad gurigooda ugu hanjaba ma nihiin anagu dadka baqar barmadow waan ku soo dhaweynayaa anigaana ku facsuumaya marka durcati baado waxa damaanadna waan ku siinayaa in damaan ku helayso laakiin gabiilay ninka laabta ku garaacaya u sheegidaan waxba haysan.